الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. إن شاء الله تبارك وتعالى درسي يعني سلسلة وسعودي وها شخصية المرأة المسلمة أيام وحا إن صومر ما يصدح قيبوض وإن ورد ماتي قيبت أقول رئيسي وحا إن كسو قارني المرأة المسلمة مع ربها إلهي سيدة أي مارت أقابل إيسو عبادة أي سمين إيسو وحا لقرب وإلهي كدوني وكواجبي قيبت لبعض وحا إن كسو قارني المرأة المسلمة مع نفسها نفتي هذا waxa ay maaratay samaynayso waa inuu qaybinay dhowr qaybood saddex qaybood caqligeeda say u dhisayso jirkeeda say uga shaqaynayso iyo maaratay ruuxdeeda say u dhisayso qaybtii saddexaad waxaynu kusoo qaadanay almar almuslima maca waalideyha say ula dhaqmayso waalidkee oo baariyad ugu noqonayso qaybta afraad oo aynu caawa bilaabayna waxaynu kusoo qaadanayna المرأة المسلمة مع زوجها. حقيقة كتابك موضوع أمهم سن وقوانا مسلمة آد وأنفعي وموضوعا باب كان آد يآد ومهم ويه باب كأمهم سنة وقوه ريوحها إبادة يسي إلهي سبحانه قادر كأورها لقرن يسه haddaba baabkaana wuxuu ka hadlayaa siday u raalli gelinayso zawjkeeda ninkeeda say ula dhaqmayso gurigeedu sida uu ku taagnaan lahaa iyo wixi ay samayn lahayd marka ay maaragtay gurigeeda ay noqotay qof guri yeelatay oo waxa weeye nin guursaday sidii ay maaragtay u dhaqmi lahayd oo ninkeeda wanaag ula dhaqmi lahayd oo reerkeedu istimraar u noqon laha ilaahayna awlaad khayr qabta ka siin la. Haddaba qodobka koowaad waxaan kusoo qaadaynaa alzawaaju fi lislaam, guurka islaamka anigi subxaana qaadirka inoo baneeyey waa caqdun mubaarakun bayna alzawjayn ay bayna alrajuli walmar'a, waxa weeye waa guur dhex maraya labada qof oo ninka iyo qofka dumarka oo markaa waxa weeye isku xalaalaynaya labadaa qof wax walba oo noloshooda sidaa u wada dhaqmi lahaayeen, wax badan oo aan dadka kale xalaal uga ahayn ba iyagii markaas dhexdooda xalaal noqonaya. Haddaba guurkaas allihi subxaana qaadirka inoo barakeeyey oo labada qof ay ka bilaabayaan noloshooda xayaatadooda ay doonayaan inay ku wada qaataan iyaga oo ay dhexdooda tahay noloshaas dheer oo labada qof noolaanayaan oo joogayaan oo wada degan yihiin oo noloshii qaybsanayaan, loo baahan yahay inay noqoto inay ku noolaadaan xayaata oo ay aad iyo aad isku jecel yihiin, mutaxaabbayni, mutacaawinayni, mutaaalifayni. Waxaan rabaa labada qof inay noqdaan laba qof oo jacayl ka dhexeeya iyo wanaag, laba qof oo waxa weeye tacaawun iyo waxqabad ka dhexeeyo, waxa weeye ay ka dhexayso maaragtay tasaamux, qofba qofka kale oo wax badan cafiyayo, qofba qofka kale wixii xaqiisa ahaa haddii qofkaani uu ka gaabiyo oo ku gabood falo loo baahan yahay inuu cafiyo. Waayo sababtu waxa weeye yaskunu kullu minhuma ila al-akhar, qofba waxaa la rabaa qofka kale inuu ku dego
waad aragteen dadku markay shabaab yihiin dhalinyaraha oo aan reer lahayn waa iska dulduulayaan, ma degana, noloshoodu ma aha nolol degan oo xayaata waxa weeye tayiba degan ma aha oo dhumaaniina ma jirto, degenaansho ma leh, waa qof dhalinyaraha iska hordaya. Haddaba waxaa la rabaa labada qof markay guur dhex maro inuu maaragtay yaskunu kullu waaxidi minhuma cala alaakhar ila alaakhar, midba midka kale inuu ku dego oo nolol ay helaan. Waa inay dhexdooda martaa marka xayaata maca sakiina, qofba qofka kale waa inuu ka helaa assakiina waaltumaaniina, raaxo aada iyo aada u wanaagsan oo degan waa inuu ka helaa. Kama ashaara subxaanahu wa tacaala qur-aanka siduu ilaahay inoogu sheegay oo rabbigii subxaana qaadirka inooga sheekeeyey, labada qof oo isqaba wanaagga dhex maraya oo ilaahay dhex dhigay, faqaala tacaala, rabbigii subxaana qaadirka wuxuu yihi fi suurati ruum, wa min aayaatihi, weliba safxadaasi waxa ay ka sheekeynaysay oo aayaddaas macal shaahidka aynu usoo qaadanayno aayadaha ka horeeya iyo kuwa ka dambeeyaba wuxuu ilaahay ku bilaabay dhowr aayadood isku xigta, wa min aayaatihi wa min aayaatihi, waxaana laga hadlayey aayadaha iyo calaamadaha kutusaya waxa weeye allihii subxaana qaadirka ahaa, waxa weeye inuu wax walba abuuray, inuu joogo, inuu waxa weeye kan keliya oo xaq u yeeshay in la caabudo uu yahay. Waxaa ka mid a marka aayadaha kutusaya ilaahay rububinimadiisa iyo uluhinimadiisa iyo waxa weeye maaragtay cadamadiisa, wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, inuu ilaahay idii abuuray haddaad raggii tihiin dumar in la idii abuuray oo naftiina laga abuuray, waa kii xawaa laga abuuray nabiyullaahi aadam calayhi salaam feertiisa. Haddaba maxay tahay sababta markana loo ku abuuray oo dumarkana loo ku sameeyey oo allihii subxaana qaadirkaa noogu abuuray, maxay tahay? Ma inay cadaawad iyo dhibaato aynu naga dhaxaysa, ma in mashaakil iyo barabareyma, mise waxa weeye annaga ayaa dani noogu jidaa iyo wanaag? Faqaala tacaala litaskunuu ilayha, waa laam tacliil baa la geliyay, litaskunuu ilayha, si aad ugu degtaan ayaa la idinku abuuray dumarkii. Haddana markaasaa allihii subxaana qaadirkaa waxa uu yidhi wa jacala baynakum, dhexdiinna ilaahay waxa uu dhigay ninkii iyo xaaskiisii mawaddatan wa raxma, waa laba arrimood oo aada iyo aada u muhiima. Mawadda waa jacaylka iyo xubbiga, wa raxma naxariista weyn. Haddaba marka labada qof oo isqaba waxaa la rabaa gurigooda in laga helo laba saddexdaa arrimood, assakiina waaltumaaniina, waa in degenaansho iyo xasilooni laga helaa, waa in laga helaa mawadda jacayl iyo xubbi waa in la helaa. Labada qof nool ma wada qaybsan karaan haddaan xubbi iyo jacayl jirin, ma aha inaynu ku jirno weligeen si xilligii jaahiliga oo kale ama dadkii reer baadiyaha waxa weye maaragtay aan waxba kala garanayn acraabiyaal jafaafiin aynu